muuqaalka maanta aan idin wado waa farxad. Sidaa daraaddeed, waa farxad cajiib ah oo aadan malaysan karina. Balse inta aan u gudbin farxaddan, aan idin xusuusiyo muuqaalkii hore qofka murugaysnaa iyo waxa uu raadinayay. Waxaan ka codsan qof Allaah qofta dokumentigaas arkay oo haayo inuu islaanimo sameeyey ilmo yatiin oo agoonaha iska leh. Wixii markaasoo baad furahow sheegtana waa bisiinayna oo maquul ah inuu isoo raadiyo anoo degan degmada Shibis, xaafadda Ceelboocle. Waayahay, dokumenti dhulow ahaa. Maantana waxaa ila joogto maamadii oo faraxsan waatana. wax hadda saa'id oo dhib oo kuu sheegaa ma jiraan. Waxaan farxad ahayn oon kuu sheegaa ma jiraan. Alxamdulilah, intii bannaanka iga soo wacday oo ama iga aragtay kala horo ee baafintan, haddana baa farxadaha ila arkaano. Iyakana waa mahadsan yihiin walaalihii jiro. Ingiriiska waa layga soo wacay, Maraykan waa layga soo wacay, meel walba waa layga soo wacay. Baadida helaysa aad baafiyaysa ma heshay? Baadida baafiya qof itaqaan, qof ay aqaan, dad badan ay soo waceen. Kulligood waxaan leeyahay waan wada mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka shaagaray meelo badan gaarsiiya. السلام عليكم صاحب يا سودي وهذا هو مركز البرامج كني بافنتها بعد جوبك ومدة سومالي دي الانتر أنا هو عبد العزيزي هذا هو حتى لجراه لجوجها عاوية برباريها برامج كبافنتها بعد جوبك ومدة سومالي دي الانتر صاحب هذا أنا جعل لها يو ما مصدوم مركز مقع عقد ماسترن دتك سو حسوس خوفك عادهات isbitaal ka xamar waxa jooga dhaqtar ajnabi ah oo ka daweyn doona cudurada keena dhalmalaanta raga xanuunada ku dhaca xaniyaha galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka prostatada raga biyabaxa degdega kacsi la'aanta tayada shahwada oo daciifta xubinta taranka oo jilicda isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka xooga wixii faahfaahina nambarada hoos ku qoran aniga magacaygu wax waa salaad shaqsmaan maxamed waxaan ahay islaanta suburlooga ka maqnaay suburloogina waa helay dokumenti oo ka maqnaa waa heshay waa helay masha Allah farxad waa maanta maahi farxad waa maanta haye maanta hore maanta ismalee ismalee dokumenti dhula ka maqnaa halkaan aan ugu timid waxaa tiri dokumenti dhula iga maqan qaabkii aad u sheegtay iyo meesha aad uga tagtay sax ma ahayd markaa saxay ahayd saxay ahayd derbi aan fadhiistay aan uga tagay derbigii aniga waa iska bax gurigeyga iska aaday ilmaha gabdhii aniga isla socdo aniga dhalaya yiraahdeen iska bax hooyo adiga iyakana bakaari iska aaday meesha looga tagay wiila wuxuu ilaa markii dadkan banaanka yimid oo ay wiilkan isu yidhay meelaha maya markii oo baafinta aan ku sameeyay kadib yaa kula soo xiriiray dad badan oo kaleetoodo hal nin xun yahay oo dad ka gobol Allaah ku sahlay iyo waxas idhaahay haday ay warwarsadaan Ilaahay ku sahlay idhaahayeen nima isoo wacay maalin isniinta isoo wacay wuxuu u yiri adiga islaantaas ma taa oo maaska baafis ha suburloog oo masuuri ku dhex jiraan ma ka maqan yahay ha ya aniga hadda balweyna jooga Sheekh Cabdi Yaale yiraaha wiil oo walaalkeeyo oo qabiilka hadda uu sheegay lakaad inta ma ka sheegay wiil oo walaalkeeyo baxmar joog ahaayo aan kugu xariiri haya waay lambarkiis isi adiga inta soo seeb ku hashaa aniga waxa uu meel wiilkaas ah hel walaalkay lambarkaaga hatta waxa uu Cabdi Aziz aan soo qoray Cabdi Aziz aan weydiin wal arki doona ma sugtid barkow yiri sidii salaad hata wayna la fadhiday gabdhahayga fadhiyay markay lambarkiisii markaan la hadlay tiri idib hooy waa la hadashay wuxuu wari walaalkay in ku xariiriyaa walaalkii hadana tiri idib walaal halkaan cod isku waayay tiri hooy isku waxay baartay lambarkii ay baartay magaciisa u soo baxay kii kale lambarkii ku baartay magaciisa ka soo baxay labada lafood buu saa ku qoray waxay tiri abu wax ku sheegaa Cabdi Aziz ka lambarkiisa anaga naftirkaynaysana Cabdi Aziz lambarka akala hadashay isoo tuur lambar uu soo tuuray lambarkii fiirisa haddana gabartiisa wuu ku qoranba saddexda lambar baa saas kule waa tuugu hay ah markaasi waxay tiri waxba ku sheegaha waxba ka marmi odna dhaaf salaad cali ay loo dhiibo marka waxay tiri hay halo hay idaa aniga idaa codkii ha ha idaa waa fahmaa codkaaga ku yii Cabdi Aziz Cabdi Aziz biyo da qadaf weyn way hay marka intaas kadib waxa ku soo wacay qofkii saxda ahay ilaahay markii isdiin ma ayno isdiin talaado arbuco qabiis galabtii wadaadka isoo wacay aniga soo wacay lambarka oo ku jiray wuxuu helay buku dhino lambar gabadhkeeda dhalashay ku suubsatay ah ku jiray sax suburlog oo isbaxda la idiibta asan meesha iska dhex galshay sax lambarkii oo meesha ka helay aniga wuxuu wariyay ilaahay amarkii sabeenki markaas soo firaqaystuur anigu wali ugu soo dhacsan suburlog habeenki markaan seexday
أو حور لعق تفرب بضان أمر حليق صوت يقول أسأل يقول مالك ما إسكنيبت وسوف الاستور وحنصوح حسوستور ناس بقولوا إسلام هذا والله يقول مال إسلام هذا هسا إله سمو واجه كوبرسي واجه دوبري وذا درس كم سات كسود كنا سوق دوبري وذا تكن يقول بل إلى فير ورقدها ورقديا فير تأكلي أدنى لمبركود أنا أصل ما صباح إنتاتي دون تأم بكرة حليق هيا لمبركيني أم بكرة حليق لمبركي وساس كسوع عقبرتيد markay timiday gurgi oo lacagta subroog laga dhacay degantahay ee tirhooyo nima isoo ciwaa lambarkayga haysto oo idhahay waxa lambarkaga hadduu yahay sax waayay ilaa dhalashadaadii ku dhaxriday oo ku jirtay meesha iyada mid kala israaceen darbiga imaada hor awdi kaga dhumay darbiga aan tag ilaa darbiga kasoo koobno degan yahay anaga waxaan deganahay foornada agtay gur asaad gur ku dhagan deganahay asagana wuxuu degan yahay suuq cooska oo degan yahay shibs leeb waa inta usoo jeediya sax gurgis ma abla qos sakarri waxa war darbiga ima darbiga isugu tagayaan haya fasu blogo fa tagsan midin la yowra wax aan idin ka rabana malaha halaha hay la yaafi sah halaha hay la yaafi sidii asabro question sidii aan ku halna waa iska cafinay asagana waa soo boqo darad aniga markaas gabdhaha lama tagin askariga u tageen gurgoodi iyo tilmaantay waa aqoon sadhay shaad darad gaabti aan u tagna aniga gabar kale abaar aan soo sheekaysanay waana soo dhaweeyay wallahi wuxuu ur dambi weyn aan galay ur ilaahay alla ka soo qabtay waxa balay tusiyo ur lacag tub ah leey ur iska dhibtay waxa qaan islaameed ha ilaahay difuday dad ixar ku soo caayay waxaan jeedo farwo ku caawiyay muqaal ku sheer gareen dad farabadan oo ku ilaahay kuwaas ajri xasanad badan allah siiyo inta noo kaalmayso ilaahay macbuud ayaa u kaalmay murug xog lehna hayso murugtaas ilaahay naga fujiyo ee kana murug allah ka hay subrlog waxa iska wiil walaalkay aniga iga weyn guriga anaka aan ku dhalno aabaheen oo ahay laakiin asagaan u hibeeyne anaka oo siinne waana iska dayro shaqaysan oo ay madina oo ahay marka asaga hadda ku noolay asagana hadda ka dhintay wiiladiisan ku hayo ilmo yar yar oo isoo ka dhintay oo naaga u furay iyo haystana inta ijaar dejiyan ka biilay waayahay ugu dambeyntii marka maxaa kala loo sheegi lahayd maadaama maanta ay tahay maalintii farxadaada وحد السائد أو دب أو هم كوشيغا مجرى وحن فرحب هين هم كوشيغا مجرى الحمد لله انت بنانك إغصو وعدي أو أما إغا أركتي كالهرو بافنتان هادان بفرحب ها إلا أركانو يكن وي مهتسين ولا عليه جيرو إنجريس كوالا إغصو وعي مرايكا ولا إغصو وعي ميل والبوالا إغصو وعي بعد إذن أهلي سأد بافيه سما هالشي بعد إذن بافيه قف إتخاني قف إقاني ضد بضنا إغصو وعين كل قد وحن لا يهي وهو ذا مهتسنتين ولا عليه ويا نوع ما سنتهاي وحرجينينا in maartay dad kale wax ka maqayeen ay helaan haay may waa inta badan waa u badan taaba waa waxa iska la jira farj oo ilaahay u furo meeshan baa fintaana allah u siyaadiyo allah u siyaadiyo inta farxad haysiin in ka badan allah idin siiyo qara ku jeenina insha allah wax oo hadii lagu boodo laakiin meesha ay bartaan diideyna waa soo dhibtay meesha ay bartaan diideyna raal ah hada baasantaa insha allah gudahaana muqaalka inta ayan jecelay inaan ku soo gabagabeeyo intaan dib kul meen rabbi waxaan ka rajaynayaa sida maanta kale noo rumeyay rajada aan leenahay qalbiga faraxsan qoys midaysan waad ku maasan tahay daawashadaada iyo sida aad u garab taagantahay malaayiin jeer.